kulanti wacan oo wanaagsan subax wanaagsan meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale saaki toole wararka ugu xiisaha badan ee laga xariiqay arrimaha bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay qorshooyinka filimada filimada tiyaatarada saaran kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale sanaan allaab xiiso weyn yihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada hadaba meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalaynaa subax wanaagsan akhbaaraadkana waxaan ku soo qaadan doonaa yelagram birkabuur ayaa wuxuu beeniyey warar sheegaya in loo soo bandhigay filimka Doom 4 iyo filimkiisa Ramaya Alko uu maraya sidoo kale wuxuu yelagram sheegay in uu markaan ka nasan doono filimada kadib Animal cusub waqti la qaadan doono gabartiisa raaha warbixinadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkeena rambuur kabuur ayaa wuxuu yimid markaan ku mashquulsan xayaysan u samaynta filimkiisa toojeme makar kaas oo filimkaasi maalin kadib la daawan doono waxaana filimkan ku saabsan yahay arrimaha jacaylka iyo shacabtirada waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filimkii saddexaad kaas oo muddo sano gudaheed la daawanayo waxaana jilaagan sidoo kale uu yahay mid markaan mashquul dhexda kaga jira sidoo kale wuxuu yahay jilaaga mid soo dhaweeyey gabar cusubna u dhalatay raaha taas oo u dhashay tirshida iyo xaaskiisa Cali Abaad ee November sanada aan kasoo gudubnay waxaana sidoo kalena filimkiis Animal ee Agosto ee sanadkan la daawan doono kadib jilaag wuxuu qorsheynayaa in film jilis oo muddo ka nasto asagoona Roomkan uu waqti la qaarto gabartiisa raaha xilli uu wareys u siinayay News 18 Rambir Kabuur waxa uu sheegay in uusan markaan wax filimaha seexan asaati waxa uu sheegay inuu rajaynayo in soo socota bilooyinka in uu markaan uu rabo inuu qabto oo kaliya in uu kaliya qoyskiisa waqti la qaato wuxuu sidoo kale intaas ku daray in uusan wax orda ku jirin nafsada ahaantiisa wuxuuna sidoo kale sheegay markaan gabar u joogto sidoo kale rabo inuu waqti uu la qaato wuxuu intaas si raaciyay markaan rabo inuu guriga iska fadhiisto muddo sanada wuxuuna sidoo kale sheegay inuu waxyaabo kaga farxad badan uusan jirin in waqtigan uu qoyskiisa waqti uu la qaato asagoona intaas ku daray inuusan waxba seexan marka laga soo tago filimka Animal iyo Bramastra kuwaas oo uu sheegay inuu markaan qorshaha filimadiisa ugu jiraan oo keliya waxaa sidoo kale jirta warxan ah taas oo la sheegay in jilaagan la soo jeediyey filimka Yashraj film saleeda ee Doom 4 kaas oo Nitesh Tiwari iyo sidoo kale filimkiisa xiga ee Ramaya asaate jilaag ayaa wuxuu wararkan uu sheegay mid iska fogeeyey sidoo kale ku tilmaaminayay inuu warxan ah wuxuuna kaga falceliyey asagoo sidoo kale uu intaas si raaciyey waa arrin xan ah ayuu sheegay warna maahan marka imaaday uu sheegay Doom 4 waxaan rajaynayaa uu sheegay in Aditya Jabra oo jawaabta uu kaliya u hayo waan jeclaalaa uu sheegay inaan qayb ka ahdo filimadaasi iyo film walba uu sheegay inuu yahay mid dabiici ah asaate haatan ayuu sheegay in uu sanjir wax film ah ee loo ballan qaaday si kastaba jilaagan ayaa sanadii aan kasoo gudubnay waxa ay mid filmooyin dhowr loo daawaday kaasoo sanadkii hore loo film kamid loo daawaday jilaagan ee naqdeen ku ka filab garoobay asaate filmka neftiis kusoo celiyay waxa filmka Bramastra qaybtiis koowaad ee Shifa kaasoo filmkaasi wacdar ka dhigay qaybaha tiyaatarada asagoo markaan qorshihiisa markii uu filmkan guuleystana qayb loo lagu dhawaaqay si kastaba Rambir Kabuur ayaa markaan wuxuu yahay mid xayeysan uu sameynayo filmkiisa toojeme makar kaas oo tiyaatarada la saari doono Maarso 8-da filmkan ayaa director waxaa ka alu Franjan filmkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta Sharada Kabuur kaas oo ataa markii ugu horeysay ee film ee ka soo wada muuqdan waxaana sidoo kalena si xigdana filmka Sandeep Ready Fanga ee Anima kaas oo lagu wado in la daawado Agosto 2023 waana filmada xisaale ee jilaagan loo sugayo ee sanadan ku gudujino jilaagan ayaa waxa u dhaxdo tirshada caanka ee Cali Abaad kuwaas oo hal gabar ugu wada joogto waxaana muddo ay yihiin kuwa haasaabo oo kaba dhexeeya oo ay isguursadeenna bilooyin kadibna waxay ahayd mid tirshada ugu dhaqaaday sidaasi ayayna ku dhashay gabar raaha la dhaho waxaana sidoo kalena ay yihiin marka loo fiiriyo Caliina in markaana ay tahay ciidan madax ku mashquulsan filimka Darak oo Ranik Ibrahim Khani kaasoo heestiis ugu dambeysa markaana ay duubayaan iyagoo sidoo kale jirtay in laga soo bandhigay muuqaalka heesta ee duubayaan oo sawirayn iyo fiidiyo lasoo xadinay lasoo dhigay baraha bulshada kaas oo heestooda filimka lagu soo gabagabayn doono heestaas oo sidoo kale sheegay in lagu maamuus doono jilaal dhowr oo ku mid ah jilaaga Rishi Kapoor intaan kusoo koobina muuqaalkan aan ku qaadaa dhigayna Rambir Kapoor oo iska beenay inuu qayb ka yahay filmka Doom 4 iyo inuu kana sanaa film jilista muddo iyo sidoo kale waxyaabo kaloo jilaagan uu ka hadlay haddaad warbixinta ka hesha leegna u saara sidoo kale saxaabteenna wadaaga oad ku maadsantayn allaab sida muuqaalada u daawataan meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalaa subax wanaagsan kankii saxigana nabadiino